Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqay natiijada golaha deegaanka ee Ceerigaabo. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo inaga soo diray wariyaha Cabdullaahi Xuseen Darweesh. Komishanka doorashooyinka ayaa magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqay natiijada doorashada heer degmada Ceerigaabo. Waxaan ugu horeyn natiijada ka halkaas ka sheegay gudoomiyaha Komishanka degmada Ceerigaabo Umar Cabdiqani Jaama. Waxaanu maanta halkan joognaa inaan ku dhawaaqno natiijadii hor dhacayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxay ka kooban tahay 183 goobood. Waxaa codkoodii la tiriyay oo la dhameystiray 182 goobood. Hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay marka isla eegeen xisbiyada komishanka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo in goobta la laalo codkeeda. Goobtaasi waa laasa surad wan. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 340,591. Xisbiga Ucid wuxuu helay cod dhan 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga Ucid wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo 2 kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo 5 kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 5 kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fraction-a. Sida xeerku sheegayo fraction-ka, kursiga soo hadhay waxa lagu qaadanaya sida fraction-ka lagu kala horeeyo. Waxaan sheegi doonaa marka fraction-ka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga Ucid wuxuu fraction-kii ka helay codadka 118. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fraction-ka 93. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 104. Fraction-ka kursiga soo haray waxa qaatay xisbiga Wadani oo fraction-kiisu ahaa 0.41 ama 104. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee qaran u qaabilsan Komishanka ayaa iyaguna sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday. Natiijadu macno weyn sameynmayso. Kii guuleystaaba waa muwaadin, kii guuleysteenaaba waa dadkeenii, dad walaalaaba tartamayay. Intii guuleysatana hambal ayaanu leenahay, laakiin se muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada. Runtii maanta shucuurtayda waa mid aan la soo koobi karayn. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliland waxay noqotay way qaangaadhay. Waxaan ku sii faraxsanahay maanta gobolkan aan joogo, ah gobolkii aan ka soo jeeday. Runtii degmadii Ceerigaabo sida loo soo ururiyey ama sida ay u soo baxeen rag wax ku ool ee degmada Ceerigaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka, waxaan ka codsanayaa ragga hadda soo baxay inay halkii ka sii wadaan oo Ceerigaabo maanta Ceerigaabada aynu joogno ka sii qurux badan, in Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo doorashada dambe ay muxuu ahaa aynu ku galno haddii Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaa lagu soo jeeday maalmo badan oo waxaan horta aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa howlwadeennada, hadday tahay komishinka iyo hadday tahay heer maxaan ku dhahdaa degmo iyo hadday tahay bilayska iyo hadday tahay militariga, dhammaan nagala qayb qaadanayay. Soo jeedkii faraha badnaa, taabkii faraha badnaa ayaan halka ku galay. Natiijadaana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku qancaan ka dhacay na wuxuu u dhacay waa qarankiisii berika maalin baa laga yaabaa inuu mar labaad soo noqdo. Kamaanta soo baxayna mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu Ceerigaabo sida ay tahay degmada Ceerigaabo inuu ka bedelo. Ugu dambeyntiina komishinar dhexood oo ka tirsan xubnaha komishanka heer qaran oo isaguna halkaasi ka hadlayay hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: runtii Soomaaliland waa la eegay, waa doorasho lagu cusub ahayd, waa doorasho laba sanduuqyaaleen, waa doorasho wakiilla iyo deegaan aynu doodaynay, caalamka indhuhu nagu hayay. Inaga lafteenu waxaan iska dhaadhicinay maa laba doorasho nagada qaban kartaan, laakiin maanta xaqiiqoobay
إن دوينها خير سومان لان بسليهين إن اللبا يسد صندوق با كوعظين كريان وحن كوهن بليين يا قبل كسنة دام عامهان كذا ونعكسن أي دوشة وقد قلين إن شاء الله تعالى وحي برلمان كان كل دبا هير قبل أيا سوقوا عمل دونه وصيحوا كوكو دواق دونه يقونه